waxa kale oo shirgudoonka u soo jeedinayna anigoo ah ninka sababay in xisbiga kulmiye waayo shirgudoonka anigoo ah ninka cadaawada ugu badan ka soo gaadhay iyo dagaalka badan shirgudoonku sidoo ahaado anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin ku dhaliila waddadii baad ka baydhay waxaan maanta leeyahay shirgudoonku sharciga ku noqdo oo dariiqa ayuu ka baydhin innaga waxa laynoo soo doortay sharci haddii xukuumaddu sharcigu ka baydhas waxaanu nahay taraafigii sharciga waxaanu leenahay dhiin joog haddii shirgudoonku sharciga ka leexdo waxaanu la siidhay wala waxaanu leenahay dhiin joog annaga shaqada iyaduba waa intaa waxaanu ku leenahay shirgudoonow maanta waxaa dhacayay dib u dheen waa distoor jabin in la yidhaa golihii wakiiladu yuu ka doodin miisaaniyadda soo jeedintu duba lagu ansixiyo ummadda reer soomaaliyana dhibsata waxaa naga soo baxayna waxaanu leenahay walaalayaal annagu malanaan codayn nagana raalli ahaada waana mahadsantihi hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.